السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أغيري هردو أضاء هكدو أضاء برنامج كي بعد الرأب ويسين نكبرتين مركز تنتيونا ديرد كسارنا والألو ولا كوسب ديغانا كونفور قلبيد سوماليا ولو نهدان قلني والكلد ما غرح دي أوكو دي مغالا بيدبا غار هان هافدلن كسو بومبشر مسي ADC لمس ديسون كسو زونجي dadweynaha ka nool magaalada Baydhabo iyo fadaana baaq intii uu dirna si degdeg ah lan ala lan kireer Baydhabo ah oo live ku fiirsaday si degdeg ah shar gareeyay runtii may balan baahinyaa leeyaha dhiga lan baahinyaa leey wal kalad ma hangalna faafayn kala dantaan hadda si ma hangalna marka laakiin nimanka dhaqaatiirta aanu ku mid ah qadkeen ka jaraan may balayna dhiiga lambaahni reer Baydhabo si degdeg ah isbitaalka kooyan nooc kasta oo si dhiig ee dhiig badan lambaahni leeyin fadlan marka share gareeya si onay lan ala lan kiisu awoodo dadkaasi walaalnyo dhiig aan ka sadagaysada muhiimaduna hangalni waa kalad meel gara hadii dad badan oo ka dhaawacmeen dhimasho way sheegahay mugaay ka taala xaafada bumbashara gara ha ku dhii mise xaafada ADC lambasadeen ka soo gara faahfaahinta siyo lanki walka deeri ee lanki ka dhimada ee neen dhimanaadeen intii nool oo hadda sakaraade badbaadineen marka muhiimadda mayba waaye sheer gareeya fiidiyaha isbitaalka ay wada seeday isbitaalka ay wada seeday isbitaalka ay seeday dhiiga lambaahni sidaysin aragaaseen oo noog sabe ah sagir ee naas nuugo ka dhex jara dadka oo nay hadhaawaani oo luwada meel la geliya isin aragaaseen marka fadlan marka qaraha may hay iyo ay ka dhimada iyo ay wel deeri nin dhimanaadeen lanki wel deeri wala deeren hoode ku sheekayaan lanki ka dhaawaami daawin baahni dhiigan baahni fadlan marka muhiimadda mayba waaye sheer gareeya dhiiga lambaahni dhiiga lambaahni dhiiga lambaahni qarraf walaale oo hadhiya haysin dheega itan message waaye dhaqaatiirta isbitaalku waaye fadlan may balayna dadka ninka baax aan sheega intii ma aragtay dhiig lambaahni oo na is degdeg ah isbitaalka la ka seedan lan kasta oo abuudo intii dhiiga say u soo anka yabooho mis anka daaqa dadku walaalnyo ee ulaada say sagirka meelaha ka dhaawacmeen isigaragaas dadka gurumeen qaraha eeda ngolosay marka dad badan oo walka nagadan bilaangi magala ka jaraan ma aragtay askar iyo nay dad shacab ay bilayeen hal qofna ma aragtay lun ku shaki intii qaraha asu ku dambooy way qobadi siisin aragaasan mise muuqaalkan hadii lanka meel la fadhiyo ma aragtay walaa agaar ku wado oo la fadhiyo si meel lan oonay la ku shaki waaye intii oo qaraha uu isku ku dambooyay mise uu isku kalog lahaay laakiin Allah wa aalam aanu isku ku dambooyay wili meerow laakiin muhiimadda mayba waaye akhyaar ay sheer gareeya muhiimadda mayba waaye dhiiga lambaahni nooc kasta oo si dhiiga lambaahni ee lan yar ilaan wiin bilaan imigal dhiig la koomiro caafimaad la yuma hayna maaragtay ma ka dhimadaas maan ma ka jiradaas adina sadaqa oo aqray kingay lan ko walaalkaan ka badbaade marka muhiimadaana mayba waaye Allahu akbar dadkaasi ay badbaadiyay isbitaalka dhaawacay ee tangurumeen yayaalan hadda oo qaraxay ku dhii magaalada Baydhabo marka live ku intis deersidan muhiimadda mayba waaye dhiiga lambaahni isbitaalka dhiiga lanka baahni lan ala lanki abood isbitaalka iyo ne hareerajay rooga magaalada Baydhabo roog si degdeg ah isbitaalkan seeday dhiiga say dadku walaalnyo aan ka deeqay intaas han gali faahfaahinta kala oo qaraxay iyo ne lanki ka dhimaday iyo lanki walka nagaday dadka caafimaad iyo si ay reedahan isku sheegana muhiimadda laakiin mayba waaye intii siin maaragtay inis gurmatan maaragtay dadku walaalnyo ee meelaysay ka dhaawacmeen si degdeg ah intii lanka gurmada dhiiga aan baahnin dhiiga laha codsadi dhiiga la fadahay dhiigasay in iskaylia intii Baydhabo roogdi intii oona isbitaalka agaar jeer rogan dhiigasay si degdeg ah isbitaalkan seeda dhiigasay dadkaasi aynka deeqo qaraha hay al-shabaab soo bidi way ogi xaafada Bumbashara ku dhii meel mugaaye ku dhiidi askar isha ab iyo ne owlaad dad badan walka nagadan marka walaay faahfaahin intii dhimatay intii kala tireedahan iska nagadaana muqaalku ay sheer gareeyay muhiimadda isna bayba waaye dhiiga lambaahni waaye eedeyada maad santiin salaam alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.